madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo hadal ka jeediyey munaasabad casho sharaf ahayd oo uu ku maamuusay madaxda ka qayb gashay shirkii doorashooyinka ee muqdisho ayaa tilmaamay in istanaasulka iyo ka shaqaynta danaha guud ay asaas u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajogelinaysa shacabka soomaaliyeed. madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadka soomaaliyeed ay ilaashadaan wadajirkooda maadaama dalkan ay ku xiran yihiin duruufo adag oo ay waajib tahay in si walaalnimo ah looga fikiro. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka warbixiyey duruufaha ku xeeran doorashooyinka dalka iyo in dadaalka muuqda ee dowladda federaalku ay ku bixisay hirgelinta doorasho loo dhan yahay ka turjumayso rajada iyo higsiga shacabka soomaaliyeed, isagoo shaaciyey sababta uu uga tanaasulay doorasho qof iyo cod ah aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay waqti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanahay qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taaganahay, dastuur yaan ku taaganahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott gareynay. macnaheedu waxay tahay Somaliland de awar bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. aanin sheega rutee waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqaynay? waxaan ka shaqaynay kala qaybin yaan ka shaqaynay. tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo inaan annagu waxeena ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhex gelin, uusan sukaa ay soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah, marka ugu horreysa uusan kala tagin. waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd, dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. munaasabadan iyada ahayd waxaa lagu maamuusay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guureed, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir. cabdulaahi gacmo sahan tv muqdisho. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniskska, gaar ahaan elektroniskska xafiisyada iyo guryaha. qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.